Wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idin hayo Calanka TV. Qodobada aad wararkeena subaxnimo ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo amar ku bixiyay in tallaabo sharci ah laga qaado Roble iyo Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa in Roble si toos ah loo soo xiro kadib amar khatar ku ah dalka uu bixiyay iyo ciidamo lagu hareereeyay hoygiisa. madaxweyne Farmaajo oo amray gudoomiyaha bangiga dhexe inaan la bixin lacagta laga qabtay Imaaraadka iyo ceebta Roble oo banaanka timid. Roble oo laga baajiyay safar oo rabay inuu ku tago Imaaraadka Carabta iyadoo saaka xabsiga loo taxaabay qaar ka mid ah borotokoolkiisa. maxaase ka jira in saakay xabsi guri laga dhigay si safarka looga baajiyo. kulan Villa Soomaaliya uga soconaya madaxweyne Farmaajo iyo General Sadiq John oo la ogaaday iyo waxyaabaha laga wada hadlayo. qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan barnaamijkeena subaxnimo ku qaada dhigi doonaa. fadlan daawada haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato channelkeena, subscribe oo furo gambalelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. mahadsanid. madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray go'aan ka dhan ah dib u celinta lacagtii dowladda Imaaraadka ee shalay uu ra'iisul wasaare Roble ballan qaaday in xukuumaddiisu ay dib u celinayso. madaxweyne Farmaajo oo fariintan ku socodsiiyay gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa sheegay in lacagtaasi sifa aan sharci ahayn dalka lagu soo geliyay 8 bishii Abriil sanadkii 2018. madaxweyne Farmaajo ayaa gudoomiyaha bangiga dhexe amar adag ku siiyay inuusan ogolaanin in go'aanka Roble sanduuqa dowladda looga bixiyo lacagtaas, isagoona go'aanka lacagta lagu celinayo ku tilmaamay mid hal nin qaatay. sidoo kale wareegtada madaxweyne Farmaajo waxaa lagu xusay in lacagtaasi ay waxyeeleyn karto amniga qaranka, dhaqaalaha dalka haddii ay ka baxdo qasnada dowladda. waxaa mamnuuc ah in go'aan hal mas'uul gaaray laga bixiyo lacagtaas iyadoo aan la marsiin hannaan waafaqsan shuruucda dalka, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. go'aanka madaxweyne Farmaajo ayaa imaanaya xilli ra'iisul wasaare Roble uu shalay sheegay in lacagtii 2018 laga qabtay Imaaraadka ay ka soo dejiyeen airport-ka dib looga celi doono. sidoo kale ra'iisul wasaare Roble ayaa shalay ku dhacay qadab siyaasadeed isagoona ceebeeyay bahdilna u geystay dhammaan ummadda Soomaaliyeed kadib markii dalka Imaaraadka oo xadgudub weyn ku sameeyay Soomaaliya uu sheegay inuu raaligelin doono. ra'iisul wasaare Roble wuxuu sidoo kale ceebeeyay oo fadeexeeyay xilka uu ummadda Soomaaliyeed u hayay ee ra'iisul wasaaraha kadib markii shalay uu qoraxda u istaagay in uu soo dhaweeyo ama safiirka Imaaraadka uu kala wareego wax yar oo mucaawino ah oo loogu talagalay shaqaalaha rayidka ah ee wasaaradda inay soo qaadaan. ceebta ra'iisul wasaare Roble shalay uu u geystay qaranka ma ahayn kaliya mid soo gaarta ummadda Soomaaliyeed ee Roble qorshiisu wuxuu ahaa inuu ku yeesho Imaaraadka galaangal siyaasadeed oo ka faa'iideysto. Imaaraadka ayaa Soomaaliya ku haya dhibaato aad u fara badan, ha ahaato in lacaga soo geliyaan si ay u kala furfuraan ciidanka dowladda, saraakiisha, siyaasiyiinta iyo madaxda qaranka, iyo sidoo kale in xadgudub daakhili ah ay ku sameeyaan sida inay maamul goboleedyada xiriir la yeeshaan, iyagoo hadda xiriir wanaagsan uu kala dhaxeeyo Somaliland iyo Puntland oo la ogyahay inay uga dan leeyihiin inay ku jabiyaan qarannimada Soomaaliyeed iyo awaamiirta madaxweynaha. madaxweyne Farmaajo iyo Imaaraadka ayaa fooda isdaray kadib markii uu dalka imaaday isagoona ka yaabay habka ay la dhaqmayaan siyaasiyiinta iyo madaxda qaranka, isagoona xaqiiqsaday in dalkan uu yahay mid u afduuban Imaaraadka. imaashii madaxweyne Farmaajo waxay ahayd waayo u soo baxay ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena riday qoraxdii Imaaraadka oo aad uga iftiimaysay gudaha dalka Soomaaliya. Imaaraadka ayaa ximaamadooda ka aruursaday dalka bishii 6 2018 kadib dagaal xoog leh oo dhex maray iyaga iyo madaxweyne Farmaajo. balse ra'iisul wasaare Roble ayaa mar kale ku dhacay qadaf siyaasadeed isagoona bahdilay shacabka Soomaaliyeed kana dhigay dad caado qaatayaal ah oo saabuun iyo oomo yar siista sharaftooda iyo magacooda, maadaama maanta uu weyn yahay magaca ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ummadda Soomaaliyeed uusan jirin ra'iisul wasaare kale oo hadda uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in xalay laga baajiyay safar uu rabay inuu ku tago dalka Imaaraadka Carabta.
madaxweyne farmaajo ayaa sida la sheegay wuxuu duldhigay ciidamo culus hoyga uu madaxtooyada ka degan yahay, waxaana loo diiday inuu banaanka uga baxo. saaka ayaa la xiray qeyb ka mid ah brotokoolkiisa oo doonayay inay si xoog ah kusoo bixiyaan si diyaarad looga saaro airportka Aadan Cadde International Airport. isqabsiga ka dhexeeya madaxda ayuu ra-iisul wasaare Roble u bedelay inuu ka dhigo mid caalami ah oo u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo dalalka reer galbeedka, carabta iyo kuwa Soomaaliya dagaalka kala dhexeeya ee Afrikaanka ah. dhanka kale waxaa jira kulan hadda madaxweyne farmaajo iyo Saadax John uga soconaya gudaha Villa Soomaaliya. xoog lagu kalsoon yahay oo heshay Calanka TV ayaa sheegaysa in hadda uu Villa Soomaaliya kulan uga socdo madaxweyne farmaajo iyo taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir General Saadax John. kulankan ayaa qeyb ka ahaa kulamo oo maalmahan waday madaxweyne farmaajo uu la qaadanayay saraakiisha ciidamadii la magacbaxay badbaado qaran ee horey ugu lug lahaa dagaalkii looga soo horjeeday muddo kororsigii Abriil 2021. kulankan uu socday Saadax John iyo madaxweyne farmaajo ayaa daba socda kulamo kale oo shalay dhex maray taliyihii hore ee Nisa Fahad Yaasiin iyo General Saadax John. weli faahfaahin lagama bixin waxa uu ku saabsan yahay kulankan lama filanka ah, waxaase la rumaysan yahay inuu salka ku hayo xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo cabsida laga qabo inuu dagaal labaad ka qarxo. madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa 3 cisho ka hor isu keenay Fahad Yaasiin iyo General Saadax John si loo dhameeyo madmadowga u dhaxeeya ee ka dhashay arrinta muddo kororsiga uu janarku ka hor yimid bishii Abriil 2021. Saadax John ayaa ahaa sarkaalkii ugu horeeyay ee isku dayay inuu ka hortago muddo kororsigii kadib markii uu ciidamo boolis ah u adeegsaday inuu baajiyo kulankii baarlamaanka iyo muddo kororsiga, taas oo keentay in xilka laga qaado oo uu ka xayuubiyo darajooyinka madaxweyne farmaajo. kulamada madaxweyne farmaajo uu la yeelanayo saraakiisha badbaado qaran ee ka soo horjeeday muddo kororsigiisa ayaa ah kuwo uu ku doonayo inuu ku soo dhaweysto si ay culayska ugu noqon dhankiisa, iyada oo laga cabsi qabo in mar kale ciidamada badbaado qaran la magacbaxay soo galaan magaalada Muqdisho. qorshahan cusub ee madaxweyne farmaajo uu ciyaarayo ayaa ah qorshe aad u heer sareeya, isaga oo doonaya inuu mar kale ka badbaadiyo dagaal inay sameeyaan ciidamadii qaswadayaasha ahaa ee dhawaan soo galay magaalada Muqdisho. madaxweyne farmaajo ayaa doonaya in hab xeeradeysan uu la dagaalamo mucaaradka iyo Roble. sida muuqata madaxweyne farmaajo wuxuu ka adkaaday beesha caalamka, reer galbeedka kaleeto, midowga Afrika iyo dhammaan dadkii soo beestay ee doonayay inay dhulka la galaan sharafta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. madaxweyne farmaajo wuxuu noqon doonaa sida ka muuqata madaxweyne taariikh ku reeba Soomaaliya waa haddii uu ku adkaysto go'aamada adag ee uu mar walba qaato si uu qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed u badbaadiyo. waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. fadlan daawada haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato channelkeena subscribe oo furo gambarelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.